بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم لولا ندر بدن وقت قروح بدن هول أن إننا عادي هين قضاء الشيء وحن سو قارني كما ضمبين حلقي أن هاد نقل هاي بالشدين الصوماليات خاصة مندرا كاونتي إيا أقاقار كينا نواحي جينا gobolka qaybteeda na soo xigtay gedo iyo qaybtan kale doolow iyo waxaan ku yiraahdaa degtan kale suufto tolkeena dhamaan inta agagaarkeena aan isku xiranahay stakeholders ka dhamaantood xilliga aan dhihi lahay tolow mahadsanidin in badan xilliga ayaa la soo gaaray haddaan dib idin yara naqo 1500 kilomitir oo safarti koobaad aheeday laan cruiselkii laba lugoodka quruxda badnaa jartay tolkeena wanaaga badan aan u soo sheekaynayay waxyaalihii iyo falsafadii faraha badnayd iyo maaragtay ideologieskii ama sheekooyinka aan u waday oon u gudbi alxamdulillah halkii aan ku daadihinayay waan ku simay sidai aniga iila muuqato codkii tolkana sidiisii aan u soo helay qiyaastii aan qiyaasanayay inta badan marka waxaa dhici karta in intana saransoor laga dhahaa xaggana si kale ay u qoranto waa caadi dhib kuma qabo way dhacday laakiin sida xaqiiqda ah tolkaygiyow codkiini siduu ahaa ayaan u soo helay marka waxaan dhihi in badanoon la koobi karin mahadsanidin oo haddana tolka weliba mahadsanidin markastoo la loolamo mid baa ku soo baxa haddee gari laba nin kama qusliso waa la loolamay nooc weliba ha ahaado anigoo ajantiyaashayda raggii yaraa ee aadka u da-da yaraa saadiq yara iyo cabdinaasir iyo ankol injineer hilow iyo rag aad u kooban iyo ragga kaloo maaragtay ayagooba miidiyaha igala shaqaynayay walaalaheen kale ibraahim habi lafageri ragga kaloo aadka iyo aadka u qiimaha badnaa dhalinyartii sida maftuuxa ahee volunteega igala shaqaynaysay tolkeeni wada heelanaa war waa saransoor ilahaa wala ibile mahadsanidin qiyaas aan inku dhaho ma lahan laakiin ereyada waxay kusoo koobmayaan tolkayow mahadii ha idinka gaadho aan la koobi karin ajar iyo xasanaad badan tolkayga waan ogaaday meeshaan mar hore ku qiyaasayay inuu ka shisheeyo dhanka fahamka haba jirto weli baahi loo baahan yahay qaadashada shilimaadka oo weliba haddana in iyadoo la qaatay la sii yacni khidmadii iyada lagu sii jaangooyo hase ahaatee idin ilaahay waxaan filayaa in aan isku dayi karno 5 sano soo socoto dowladda noo soo gashay in aan kala shaqeeyo waxyowgii aan hiigsanayay falsafadii aan xambaarsanaa ileen ma dhimato waxa aan doonaya in aan gudbiyo waa falsafada waa ideologieskaasi in aan gudbiyo aan doonayo oon tolka beerihiisa inuu qoto tacliinta dadweynaha in sare loo qaado da'yarta fikradda maxaan leenahay noon soo saari karnaa lagu adkeeya ayaan u dhalanoo hebel ayay u dhasheenta laga saaro taa ayada waan wadiyaa dowladda inoo soo gashay His Excellency Mohamed Adan Khalif oo Mark loo soo gaabiyo Honorable Ali Ibrahim Roba oo ahaa governor hore ahaa haddana senator keena dhammaan MPyadeena MCA-yada ama council wixii magac hore loo dhihi jiray women representative dhammaan bulshadeena madaxda noo soo baxday in aan kala taliyo qof waliba oo macquul amaba u heelan in aan ka siiyo yacni fikrad dheeraad oo aan kala taliyo sidii sare looga qaadi lahaa fahamka bulshada la fahamsiiyo awoodeeda iyo maskaxdeeda in loo dhalaaliyo siday dheef ugu soo saari lahayd ragga noo haya maamulkana ay ugu heelanaan lahaayeen sare u qaadidda kobcinta maskaxda iyo horumarka bulshada inay u heelanaadaan si hawadaasi aan sare ugu qaadno mar waliba saransoor haddaan ahay waxaan u heelanahay in aan la shaqeeyo 100% haddii ay shaqaalanimo tahay iyo
haddii ay si bilaash ah voluntary waxa la yiraahdo si bilaash aan ula ila waan u helanahay shaqadayda oo idil waxa weeye u noolow ummadaada u noolow tolkaada iyo bulshadaada u noolow waa waxa fikradda aan xambaarsanahayn doonayo inaan gudbiyo si loo helo mid si bilaash ah ku shaqeeyo bulshadiisa soo saaro xoogeeda ku shaqaysto la noolaado wixii laga soo saaray kula noolaado si loo helo taa ayaan aniga hiigsanayaa waa fikrad ma dhimato ninkii 5 sano mushahar doonka ahay haddii uu tiisi helay heli hadduusan helinna tagi laakiin aniga waxaan ku socdaa ninkuu ilaahay cumri siiya 50 sano oo loolan adag ah oo ninkii noolaada bulshada maskaxdeeda la bedelayo oo ninkii maanta dhashay markuu 50 jirsada ayaad u dhalatay ayaan ahayn maxaad tahayeed soo saari kartaa farsamo aqoonka aad tahay waxaan ka iibsanayneed suuqa la imaadaysa tolkaygi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar badan oo badan dhalinyarteena hooyooyinkeena gabdhaheena u helanaada oo isu diyaariya in aad tacliintaan gabdhaheena wiilasheena dadka beecsharada yaryar haysto casirka hadii la gaaro ama xilliyada aad taqaano ee ay customer xoog leh jirin 40 daqiiqo school adult meel lagu dhigdhigaa jira 40 daqiiqo oo kale ayuu casharka soconaya ku yar orod buugaad iyo qalinka qaado hadii aniga aan ku soo gaari waayo ha seexan taa ayaan ku dardaarmaya hadii aan ku soo gaari waayo on macallin iyo sabuurad macallin kula heelan aniga aan la soo daaho fadlan ha isku seexan oo ha iska seexan ee isku seexo oo isku tasho qalinka iyo buugana qaado fadlan tilaabada hore u qaad xaqiiqdii bulshadeena saransoor wada lahayd 80% inay koftay baan ka cabsanaya waan yara kaftamayaaye wuxuu eeba qoran waan ku qanacsanay bulshoy codkiina waan helay ila qabto oo aan isla qabano oo halka aan leeshka ku hayoon ku daadihinaya ila arka aan falaada ku sii dayna halka ayada ah idin ilaahay anagoo wada walaalo ah haddaad walaalka isa soo yara gafteen ama walaasha ama odiga beesha waxaan ku dhahdaa kaaba qabiilka ama mudana baarlamaan soo ahaan jiri soo galo ama uusan soo geline gacan mari oo dib reerka ugu noqo ilan hilibkeena iyo xiriirkeena xinjirta ku salaysan ayaa mar waliba xurmayn mudan ilan qaraabada la xiriiriya waa diin qofkii qaraabada gooyaahe diinta ka tagi qaraabadina riximki ilaahay wuxuu u ballan qaaday kii ku gooyo inaan gooyo ma ku raalisaha eebo waan ku raali marka ayay carshiga tiirkiisa ka lalmatay ka soo degtay aan dib iskugu noqono aan isbiirsano xoog isbiirsaday ayaa wax lagu gaaraa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan annagoo is wada jecel isu wada heelano isu wada muusoonayna maskaxdeennana u diyaarinay sara u kac bulshada iyo caalamka la qabsigiisa da'yarteennana tacliiminay ugu dambeyn waxaa jirta ummada aan qaraabo nahnay oo xuduudaha nooga soo tilaabayo dhaqamo kala duwan baa iska jiro caafimaadka ayaa iska liito da'yarteenna aan barno khataraha ka iman karo xiriirada yacni ragga iyo dumarka dhexdooda ka dhici kara da'yarteenna aan u sheegno caafimaad darrada ka iman karta wiilka saaka halkuu u kalahay gabadha halkay u kalahday xagee loo cambuulo doontay annagooba shaqaynayno muruqeena Soomaali rabno fadlan aan haddana ogaano meeshay u kalaheen xagee ka soo hoydeen xageeyna u hoyanayaan gabadha iyo wiilka xagee ku maqan yihiin inta ayada ah haddii aan isla fahanno da'yar aan kobcinoon maskaxdooda ku shaqaysanoon dhalaalin ayaa noo soo bixi mahadsanidin in kama tagin in kamana tagaayo ha iga harina aan kala harin ha liisu turo kaa tabarta yar gacanta aan soo qabano buurta aan ka fanano jiirta aan ka fanano dullada aan u fanano halka ayay beerta ku taalaa miigihii iyo yaambadii iyo taragtadii iyo shidaalkii iyo abuurkiiba waa yeelaan iyo khabiirkii beeraha ku takhasusay farti biyaha keeni lahaydna aan soo jaaxno dowladeennana aan la shaqayno hab socodkeennana aan isla wada soconno annagoon kala harin sidaa ayaan ku talinayaa tolkayga u mahadsanid mahad aan la koobi karin tii eebba gadaasheed thank you very much